Inta la og yahay 9 qof oo labada dhinac ah ayaa ku geeriyooday halka tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal soo gaaray ilaa galinkii dambe ee xalayto oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Balidaleel ee duleedka santarka Dalanbiya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorxey dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo daba socda dilal ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay deegaankaas ayaa waxaa ka jira gurmadyo xoogan oo ay kala helayaan dhinacyada dagaalamaya. Dhinacyada ku dhaawacmay dagaalkii cuslaa ayaa waxaa loo kala qaaday degmooyinka Guraceel iyo Shilaabo. Welina laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin colaadan ka aloosan deegaankaasi. Xaaladda deegaanka Balidaleel ayaa haatan kacsan, waxaana markasta la filan karaa dagaal kale oo dhex maraya maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaankaasi. Sidoo kale ma jiro ciidan loo diray dhinacyada dagaalamaya.